markaad qofka baahan iyo bulshada kiiga jaqaba barkoodaad caawisaan ayuu u beddel khayr qabana boqorku idin siinaya markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaa waxsiin ayaad ku badbaadisaan nolosha ku badhaadhisaan bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan markaad bixisaan adduun ayaa adag tarbuuxa iyaca ku yeebarakada hesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal. Waa barnaamijkeennii caawiya, sida barnaamijkani kol kasta dhaqanka u ah. Halkan aynu si wada jira uga bixi doonaa, waxaynu mari doonaa waddo kasta oo inaga hortimaada si aynu u helo cid mudan in la caawiyo, ciddaasoo ka mid ah bahda tabaalaysan ee xoogsatada ah. Ina mariya. adduunyada xaaladaheedu waa lammaane, nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimi iyo waxla'aan, dhallinyarnimi iyo gebu, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin, qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad ku dhammaystiran yihiin, ogow waxa jira intaasba mid aan haysan, sirtuna waa inaad hareerahaaga una eegto. intaas oo dhan kolka laga yimaado waxa jira dad badan oo la legdimaya waayaha nololeed. Waa kuwa diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay bariiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. sanadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdimayaan dadkaasi waxa u dheer in adduunkii uu hadhaeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqadii la hirdimisay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? imise hooyo oo kaaryoone yarmuus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkin bagaadhi sida wax laga rogo? barnaamijkeennan caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adag aan dabka loo shidin, mar kalena waa wacyigelin daaran in uu indhaha inta waxaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno.
مرأي أنتم بصصك يجيو بابورتهم ويانا محاكلة أنا فلو فاير طاير فاير مويان ما أنت لا يمسك قاعدة بلقى يا بنات شو قيسان ما نبغى عينه جاب وأريد أحط قرن ميسين أنتي أنت كاسو قشيم مرت على كاسو فرتم كل يكون تكون يا أنت هذي قدرها بصص سنة ما أنت إيه بابور بلا أنا كاسو قشيم مالها مدقنتي مي حافظ حافظ مالها واهب مدقن فازو دودي ماش افتان كسيرة دوادي ماركا ويكا كريا انتير انتير ويكا كريا بشي ماركا دولار بيكا كريا لوك لوك ها لكن شنقة دالا دستي انا وتي شنقة ماركا مال انتي انتاير مويا انا وحمكدق مال ماركا بابور تيسكوك قادي سي حركات كورن ما تذكر فريس وارهم هبين كيف بابور تشمر ينو أرن شارو تارت قاضي هاي كور هرا يسي قش كره هبين نمت كدي هلا هو حيار تيد قاضي وارهم السوق اللي كبيح نكير هذا علي ما يمسع عررته وطو ما شاء الله ركادون برهير كوش قيه طبعا عرورة أبتي ولين ما هي وحفيز كان كوسي سعداد يقولي أظن بشقية مركا قولي قاعد كتير تاب كرام سيد أنا كرام ها أنا قاعد سقوا و ما هو ما يرى بس تبرق هذا أنت لقى قبل هي يوم حلو تكا قد عي يوم كان قرية حبي قرها هو مسبر بين واي شرس بين نقط شرس بين نقط سبحان الله وأمس السنة يمكن خلاص تبص أنا ما كده هاي مركي وراح قلت كشقين شرتي بس بس وديش بس هنا كنت صعب أبنا هاي استان كمان هاي يا بس كنت أسبوع بوها مركي ودي كله بس كي هاي أنت يا رب تكسر ميس عروت مركي سكولي يا أحب رشام كتير ما كده شيء هنا تروح نباي مكر لحقة هاي مركي يا بحية أحب رشادة يو أحب رشادة مرنا ميت كان ولا ناي بربري قبل حشة مرنا ملا سوم كسر وسوف فرسان ميت فريا را تما دكوا ذي فا أدي أدي مكان أنت هو ما تشام هذا كشفته ولا أور ربع الله يرك على كلا يسوي قبل لبا إن الناس كتير يجي كشري بدو دمينا لنا إذا كم بوها فمتو كشري أنا أيد كي كشري فايف كه فور كوها بدون واحد يم مدي رمي في مكان يهدي هذا ستة كروح بدي قلنا إن أنت وين ما بركة عاد كنت أنا طلع الرأي قبل والله يركب بس ما كيسوق كده ما يسمع كناس يا الله يركب كده شو طلع الرأي طب تمار تي أنت يسوق كده ما يعرفوتي شام عنده كتير كريوي هذي هي عاوية واستمر كانوا يجيب حياة مرقى يركو ما يمكن كلش قيّة يركو بلاش قيّة يدوه كوي يمتشر ما كمان صح كنت مسكول كي ما تيجي سوق دي يمتشر لما هدوه طالع صفة كورونا فيروس كنا هوي ترى بعوان يوم هبين يوم علي الصبح بقول لك شو يا رأي مك ده فرصة ماذا وبرتة هو من ما بحي كوي على تكادون بعض يار كوي على تكادون ما يرك عيا سليم بحي ده كوري ما ده أنا قاري إما الله فرصة ماين إما الله فرصة ماين سوى نفس عبد الرحمن هو نيو هرتي ولا الله نكون هذا علمية في عم بدي يقور أنت ما أنت ومرك الله بعد مرك أنا كان سوي استعني وما الناس عوني قاري كنا لوجي أشكره نصيبكم بقى
ayuu baan ugu baagay waa waati de eladii ka soo baxday gaariga iyo shaqo dhanbaaba laga qabtay een waxa jira barnaamij baan gacanta ku hayna barnaamijka caawiya la yiraahdaa waxaan ugu tala galay dadka xogsatada dadku waa laba oo dadka danyartii laba weey qolo waa qolo isdiibtay oo tiri war meelaha ku gaajoona marba deecid uun soo barida innagu in dhididkooda maasho oo meelay dee taaga dhigtaba wixii ordi karaya dee orda marka annagu waxaan isli kuwaa isdhiibay deecid uun baa u baxdo sanadkiiba waxba loo rabadaanada weliba waa loo rooya kol dumar waxay ururiyaan iyo kol dad kale waxay ururiyaan laakiin waxaan isli waxaa badan inta xishoonaysan waxna cid weydiisan layskana garab maro imika dee rag badanoo halka kugu soo maraa dee cabdiraxmaan waxay u yaqaanaa cabdiraxmaan waxay u yaqaanaa nin dee shaqaysanayo oo dee lacagaysan aad iyo aad marka inaad rabtay barnaamijkaasaan gacanta ku haynaa caawiya la yidhaahdaa wax buuran ma sidno laakiin wax yaroo ugu yaraan meel un dee gufaynaya kol ay raashinka yaraaye raashinka noqoto reerka iyo kol caruurta oo labalaba shay iyo shashay yar wixii dee uun wax yaroo meel dee gufaynaya oo midbaan halkan igu yimaado baqaaraan ku haystaas faqan yaa nitiga maalintii rabdaan labahay way waxaan inaad qascad sharaabahay senegti mara tobanka dollar baan ayahay baaqayga ugu qor way waa la xidhay buu ilaamahdi in badan macaaruf baan ahay ninka waxna igumu lahayn waan iskagayn way daasadii sharaad hayd gaalkan ugu yimi islaantuna madaalkadaysna tinigii ka soo qaaday sanna umabaan tageen babila ku dhacday haddaad tilay waa soo helaysa inta uu deeha maqaan intuu ugu yidhi wallahi qaan caan ka qaaday aad iyo aad ma inaad ruuftu way iska badan tahay inaad ayaa ka dhacday laakiin waxaan uga socday waxaan isdanaa wax saa u weyno dee buuran maah laakiin waa waxaan isleenahay ugu yaraan dee meel bay waa si wanaagsan bay gufaynaysa waa si wanaagsan haddiiba si ay dhacdo oo dee imika waxa weeyaan halkan codkaagii baan ayaan ku qabanayay qolada gaadhigana waan wada socnay macal ninkii hore ee halkan kula taagnaa macal qolyaha gaadhiga saara sheekadeedu waa isku xidhnay waxaan uun ka ordaynay horta inaadna fahamtay inta hore inta dee si fiican noogu warramayso laakiin waxa weeye waxaan u soconnay dee inaanu ku nidhaahno barnaamijkii caawiya waxaa yar buu maanta kuu keenay waxaana soo dhiibay shirkadan tagaasida ee dhaweeye baabuurtan soo mataqaanida tagaasida reel raaco shirkadaasaa maanta intaa soo dhiibtay maalin bacid baa bixisa laakiin maanta iyagaa soo dhiibay marka waxaan u soconnay inaan intaa yar hortay ku guddoonsiino adiguna dee sidaa quruxda badan aad noogu warantay in runtii aanu kaaga mahad celinno bulshadan baa daawan doonto oo dhegaysan doonto oo dee kuwaana waaba laga yaabaa in ilaahay dee iyagana wax inaga siiyo marka qarashkii yaraa waan kuu soo qaadayaa adnagood soo yar istaag iyo halkaa horayno markii aan lahaa ninkan magaabada hasha daa ka roon may dhanaan kale maqlaysay may ugu soo horreeyay anigu gudahaan ku jiro waan ayuu baadaa ka shaqeeyo maasaan kun meel maqal maqa tim cadameen orod magaabada hashaada ayaa ka roon may dhanaan kale maxaa kaasoo kale buu yidhi sadaasoo kale ayuu horeystay maxaa kaasoo kale maasaan meel maqal magaabada hashaada ayaa ka roon may dhanaan kale inta badan waxa dhacda marka barnaamijka dib loo daawado dad baa dee u gaadhaya dadkaasaa laga yaabaa sheekadaadu markay saamayso inayaga laftigooduna dee wixii karaanka wadaan waxaan shalayto ninkaari oo laaban halkaa suuqa kaga duubna marka or sida caadiga maalintiiba hal qof un baa noo qoran jigjiga yar baan imika ka nimi qofkii adigun buu noqday waxaanu soo marnay kah waanu gaadhnay qof aanu saa u eegno nidhaahno waanu weyne imika markaan bartin marayni daaqadda hore ku dhaaftay ta dammaan ku jiro beesheeda kugu dhacay markaasaan hal mar ihi war bal istaago de waaba kii taayarkii iyo hawshiisii halkan runtii noo gashay marka laysku soo duubo marka waa nasiib saan u wareegaynay wareegaynay maanta imika waxaan markaan halkaa maraynay new yorkis waxaan nidhi waa bal killarkii inaynu cid ka helno killarkii aad iyo aad maye waa dikrigaasa ilaahay aad iyo aad marka inaad cabdiraxmaanow horta waa tan
ilaahay ha ku sharfo waxa weeye waad inaga gudoomisa qolada dhaweeyay soo dhiibtiin oo duceynaysa annaguna soo qaadistuun baanu lahayn wixii dambe ee kasoo kordhana dee halkaaganu maan kugu imanayna haddii ilaahay ilaahdo telefoonkana waan kaa qoran doonaa haddii ilaahay ilaahdo aad baad mahadsan tahay ayo walaal cabdiraxmaan waa tahay daawade deeqdan kooban ee maanta lasoo gaadhsiiyey cabdiraxmaan waxaa ku deeqay shirkadda isu socodka dhaweeye waxaa se hubaal ah in hal shirkad iyo laba shirkadood midna aanay ku filayn inay bulshadeenna wax gaadhsiiso sidaasi awgeed barnaamijka caawiya waxa uu ku farayaa kow in marka aad muuqaalkan daawato adiguna aad dhaqaaqdo oo aad mas-uuliyaddaada qaadato isla jeerkaasna qoyska kuugu dhow ee baahan aad dabka u shiddo fariinta labaad dadka danyarteenna ah ee sidoo kale xoogsatada ah ee suuqyada iyo xaafadaha ku ganacsada mar kastoo aad soo marto wax ka iibso ama ka adeego xataa haddii aanad adigu u baahnayn intaas ayaa iyaga ugu filan garab istaag iyo dhiirigelin intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doonno waa xamse cumar ku joog oo idin leh sidaas iyo is aragti dambe xiise leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan bilaasho ku qaybisan ayaad beddel wacan leshaan markay caawiye bogteen dad waa ku baraaruge waxa aanu u baaqaynaa inay isadaqada baxshaan bilaahi calay garkaan dadkeenna busaaladiyo bay hoofka duulanaa.